waxaan halkan idin ku imi horta kow fariin aan idinka sido waxa weeye wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo weliba cisbitaalka guud marka koowaad insha allahu tacaala waxa weeye waxaan rabaa inaan idin xaqiijino dowladdiinna askarta u tihiin inay idiin maqan tahay caafimaad ahaan annaga ka caafimaad waxaan la amray inaan idinka warhayno caafimaadkiinna hadduu ahaan lahaa dhanka maskaxda jir ahaan maaragtay xagga maaragtay tababaridda gargaarka degdega ah marka insha allahu tacaala xiriir dhow ayaan yeelan doonaa cisbitaalkii guud ee magaalada maaragtay waxaad ka heli doontaan maaragtay gacan ayaad ka heli doontaan waad soo booqan doonaa xaaladii inaan ka warhayn doonaa maxaa la yidhaahdaa tababar maaragtay first aid-ka ah ayaanu maaragtay idiin siin doonaa qayb idinkeeda ka mid a si beri ka maalin markii xaalad caafimaad ay timaado ay idinku gurmadaan oo waxa weeye maaragtay ay kaalmo degdeg aad uga heshaan qofkii idin markaa idiin dhowaa insha allah dhanka daawooyinka cabashooyinka ka jira iyo waxyaabaha ciidamada u baahan yihiin taliyaha nooga warramay waa aragnay fariinta iyadaana wasaaradda waan gaarsiin doonaa haddii ilaahay idmo annagu wixii aan heli karno ama ha ahaato communityga magaalada ama ha ahaato wasaaradda caafimaadka qaybta gobol karkaar ama cisbitaalka guud ha ahaateena insha allahu tacaala waa idiin keeni doonaa waxaa jiri doona tiam idii imaan doona maaragtay bishii mar ama laba jeer oo maaragtay ciddii markaa xanuunsan ama cabasho qabta ay u gudbin karto waxa weeye arrintaa iyadaa waxaan bilaabi doonaa ilaahay maaragtay insha allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan anaabaa idii imaan doona u dhakhtar baan ahay wixii markaa maaragtay xanuunsan ama ka cabanaya xaalado insha allahu tacaala waa arki doona wixii aan wax ka qaban karno waa ka qabanaynaa ilaahay idinkiisa idinka marka waxaa laydinka rabaa maadaama fariinta ugu badan oo waxa weeye annaga ka cisbitaal ahaan ee wasaaradda nooga imaanaysa wasiirka wasaaradda maaragtay caafimaadka doctor jaamac iyo maaragtay agaasimaha guud maaragtay doctor cabdirasaaq fariinta ugu badan ay maalin walba ay weydiiyaan maadaama idinka ay tahay oo sidaas la idinku maqan yahay oo madaxweyne ilaa heer wasaaradeed ilaa heer degmo ilaa heer gobol sidaa maaragtay arrintiina looga warhayo bismi illaahi raxmaan raxiim saaka waxaan soo booqnay xerada ciidanka ee xorgoble waxaanu usoo booqnay waxaanu wadnay tallaalkii COVID-19-ka si fiican ayay u qaadanayaan ciidamadu waxa weeye xanuunkii waxaanu inii sheegaynaa inuu faafay oo uu ku jiro magaalooyinka dhan oo aad u sarreeyo xaaladiisu marka inay qaataan in xanuunku tallaalku wax dhibaato ama keenayo doosihiisii labaadna waa la keeni doonaa insha allah haddii ilaahay idmo